dhaliisha maanta jirta oo Puntland ka jirta salka ay ku fadhido inay calool ka nool noqoto in qofka xafiiska tagaana uu samri waayo kan la xukumaana uu naxdin la seexan waayo waxa keenay xildhibaanada wey waxaan leenahay marka xildhibaanada iyo odayaasha waxaan u soo jeedinaynaa hadda ururaha furmay goboladii oo dhan bay ka furmeen waa dhawaaqayaan war waxa la toosiyaan leenahay haddii halka ay dhaafto wax xiga waa jabhad jabhad baa furmaysa waa dhab jabhad baa furmaysa aan been ahayn haddaan laga qaban meesha ay ku socoto waxaan leenahay marka looma adkaysan karo looma adkaysan karo dowlad inay wax qaadato maahan wax soo celinayn looma adkaysan karo dowlad magaceeda maaha xafiis loogu taga ayaan jiray looma adkaysan karo dowlad caloolka noola looma adkaysan karo dowlad aan shacabka danaynahayn looma adkaysan karo dowlad u sheegta dadka maalin walba GBLG-gu wada u dhisay iyo meel hay-adi raashin geysay iyo riig ay qoday dadka waxqabad uga dhigaysa iyaguna tuubo ku nuugaayo looma adkaysan karo waxaan leenahay maanta kala guur weeye isimada nabadoonnada xildhibaanada la dooranhayo dalka maanta badbaaduu u baahan yahay meesha ay ku socoto hadday ku socotana waxaan caddaynaynaa waxa xigaa hadday u tallaabsato meesha hadda ay ku socoto in ururka jabhada beddelaysana waa caddaynaynaa intaasaan rabno inaan niraahno furitaan bay ahayd ragga kalaa odhanhaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu oo dastuur lagu doorto dadku dastuur doorto u akhristay waxaa lagu tashaday in xisbiya la furo dadka telecom laga sameeyo registration laga sameeyo waxaa moodaa saddexdii sano madaxweyne walba sanad inuu ku darsanayo asagoon waxba qaban ugana dhammaanayso weli inay afduuban tahay u afduuban tahay gruub yar oo isku milmahaya oo xildhibaan laleeyahay lasoo sidii ku yimid waagii hore habka qabiilka ee xalka ku yimid iyo madaxweyne ay iyagu doorteen oo isku milmahaya iyo garsoorkeen waxba qabanayn oo waxba ka qabanayn maxkamadda dastuurka aysan jirin oo dhatiri jirin in intaa ay sanadba sanad ku darsanayaan ilaana maanta meesha ay taagan tahay maalin walbana kasii xumaanayso weli shacabkii xool uma aha oo ma helin codkiisii uu dastuur ama ku doorto maanta waxaan qabaa soomaalida kale oo koonfureed ama soomaalida kale aynu maanta haddaynu Puntland sixi lahayn haddaynu inagu maanta aynu bilaabi lahayn oo muddada waayo aragnimada iyo dhaqaalaha iyo dalka xorta oo laga bilaabo gaalkac ilaa raas 1500 ku dhow dadka jooga ayaa aaminsan yahay hal mabda oo Puntland la yidhaahdo canshuur iyo dhaqaalena ay bixinayaan taa waxaa weeye inay dadku u baahnaan lahaayeen dowlad wanaagii iyo xisaabtii iyo tartankii iyo horumarkii intaas waxaa weeye markaan ka hadalno dhaqaalaha aynu ka hadalno horta Puntland ma jirtaa wax la yidhaahdo odhad madax bannaan oo dhaqaalaha muxuu ahaa ama cid ku xira ama cid ku qabta ama waayo dadka waxaa weeye wixii hadba dhaca oo corruption waa in loo sheego la boobo oo maxkamaduhu ay u caddeeyaan horta ma jiraa taa waxaan qabaa ma jiro taa waxa weye marka dhaqaaluhu god buu ku socdaaye dadka looma hayo waxaad garanaysaa marka u tagtid hay-adihii dowladda inay mushahar ma qaadano waxaa muuqata in hay-adihii kale oo ama ahaa mataqaanaa sida ciidamadoo kale ama booliskii ama maxkamadii inay kule mushahar baan la shaqeyn weyn korontadii baana laga goostay biyihii baana laga goostay marka waa in laga fakaraa horta dhaqaalaha aynu bixiyeyna xagee ku shumaya waxay ila tahay haddii sida aynu ku soconno waxa weeye waxaa noqon wax tuugaa maahay wax kale noqon mayno waxa weeye marka runta iyo cadaaladdu waxay ka digayaan dhaqaalaha in wax laga qabto dadka loo tashiilo meelihii loogu tagay lagu baxsho waddanka horumarintiisa iyo amnigiisa in dhaqaalaha lagu waxayo arrimaha bulshada haddaan ka hadlo waa waxbarashada ayaa inoo ku muhiimsan waxbarashadu maanta waxaa moodaa in meel kasta waxbarashada ka socota uu dadku nin iska leeyahay iyo gruub iska leeyahay macalimiina alxamdulilah waa barayaan dadka laakiin haddee yaa gelaya waxaa gelaya qofkii lacag haysta kumaankun baa maanta waxbarashada ka hartay oo aan lacag haysan waxaa loo baahan yahay Puntland mushkuladda haysata in xal loo helo
لجوم سین نگان کرد سیداتن پونتلان و هانتی داد که دلیهای وی قف ماله قف فنام ماله هانتی اروسیه و هانتی امت کرده حیس وی اد اقبال دو هنتو دنبه میشود و حین نقانی سا این جذان کلا اسکول قبضه هدیه الله اینمو هدی قف فوقاتان سیدی ربان انتکه یلان اینو کوکی بر کرنا من سا وحی لحین هر الله لیسی او کبری ادیگان اودی یلاین امر وح کاقاتا و آن ایلایی اسکری چوگین آگاه هاگا و امت دکوی علقبتولوگو ایریون هیو و آن ایلاه کوتراین دخسال آرکی دونای وات کیسو ایده هات کشی دعوت لوگوسو هو قف کم مالیم با ایلاهی محکبت سوساری اما امت سوساری سه داد که هر بونتلان وحی نقدن داد مسق ماسوقا ی عدالت در هذا کقیب قاطه و حال آرکی سامانت و حللی وسیر با حلکی لگا قاد مرکزی و حلیهین حکف لیه دی لگا قاد گریو رستی باور بگتی لعق بدن با هستم حکف لیه mid kale laga qaaday markaasii xulay ha laga qaado asna wax kama qabsan ana wax naga ma tarin waxay dhiri gelinayaan musumaasuqbay dhiri gelinayaan meel inoo nool oo maanta inoo fayoomo jirto waxa la yahay Puntland waa hooyadii federaalka hada Puntland hooyadii musumaasuqna way noqotay waxaana magaca u keenay xukuumadda Puntland ma aha dadka shacabka waxa keenay madaxda Puntland ba magaca u soo jeeday in la yiraahdo waa hooyadii musumaasuq kuma faani karo waa hooyadii federaalka way tahay juhdi badan iyo dhaqaale badan iyo dhig badan bay gelisay in qarnamada Soomaaliya soo noqoto laakiin hooyadii musqmaasuq ay noqoto waxana kasbay magacaas madaxdi isaga dambeysay Puntland kuwa sidaasi inay ku fakaraan inay ku rakaataan hadeer mar kalena kama filan karaan bulshada inay ku rakaataan waxa la rakaada wixii istaahila inay ka fishaan waa inay ku rakaataan mansab oo maanta lagu sacabiyo maaha inay ku rakaataan kama istaahilaan bulshada ma hor iman karaan waxaan oran lahayn waa ceeb waa inay qajilaan bay dadku inay qajilaan way in badan musharaxiinta ku jirta aan qajilin ba jirta laftigooda waxaan oran lahayn dib hay isugu noqdeen waxyaaba ugu yaab ka badnaa waxa weeye haween dhawaydan dhalinyaro meel ku soo leexday dhala ag dhowan oo waxaan damcaynaa wararda waa maalmi iskuulad ay furayeen ee malcaamadu weeye ka dareey inaan ka dareeriyo waxa soo galay madaxda Puntland oo khudbeynaysa markaas midu xulay or universal knowledge no wareech marabna waxa ka inaan daawarnay ama dhageysan codkooda aad baan waan xanaanay arintaas aad heerka inay gaaraan madaxda dalka xukunta oo dhalinyaro ay heerka gaadho waa wax niyad ku ah waxaan leeyahay marka waxa fiican in aad dib isu eegtaan idinku is akhriyaan madaxda saasaan leeyahay dib isu akhriya satadu waxay ahayd hadeer maraq digaaga keenaha kan dalka jooga fuud ma lahayn aan maqleysa maraq digaaga kan dalka jooga fuud ma lahayn banaanka laga keenayo kulun baa Soomaaliya loo soo dhufinay canaboora loo soo dhufinay ما يهين إنه واحد كينا فيري دم وضمك الورشدو هذا لما الجليه وصبر يلاقي صقر وح على الله وح الحلقول يسبيها يعيدينه كلنا إنه وح كلام كلنا يلاقي حمد شرو